السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا وناكسن داوضياشي ناقيمها بدن ملك استوات عالم كجوكتان سود وادا داوضيال كسود وادا برامشكينا وراركا حبي نمو برامشكان داوضيال وبرامشكي نيكو باد وحانا انت بدن كو ايج دورنا اخبارات كي اودن بي حالة سياسة دا اي ودن قطبا مهيم ايان داوضيال برامشكان كو ايج دورنا قطبا ان برامشكا كو ايج دورنا داوضيال وحا اقوة وين حلقان هدو الله اودل اورا لكن اغضو dagaalka xilligan ka dhaxbilaawday Jubaland dhexdeeda weerarka culus ee lagu soo qaaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ee ka dhanka ah xilhayntiisa sida dabcan xisadan reer Jubaland ay saameyn ugu yeelatay xisada culus ee ka taagan magaalada Kismaayo ayaan daawada yeel barnaamijka ku eegi doonaa Axmed Madobe awood noocee ayuu xilligan markala ku noqon karaa hoggaamiyaha Jubaland sidoo kale daawada yeel barnaamijku waxaan kugu soo gudbin doonaa maxaan ku ognahay wada hadallada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya dhexmaraya kuwaas oo la sheegay inay ka furmayaan dibadda wadanka ay ka furmayaan cidda maal gelinaysa macal dheere ayaa ka qayb geli doona shirkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiisan doona iyadana daawada yeel waan idin la wadaagi doonaa 2024 wax dad badan aysan filin miyaa dhici doona oo Al-Shabaab iyo dawladda Soomaaliya ayaa si toos ah u wada hadli doona oo wadanka ayaa nabad noqon doona wada hadalkaansa hadii dhab laga wada yahay maxaa dibadda loogu qabanayaa oo Soomaaliya loogu qaban mise dabcan xiisadda ayaa laga baqayaa inay cuslaato oo halka ayaa loo arkay in wadamada dibadda mid ka mid ah barnaamijka aan ku ogaan doontaan lagu qabto iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idin kula wadaagi doonaa wararkaas iyo daawadayaal wixii kale soo kordha ayaad barnaamijkeena wararka ku daawan doontaan hadduu Allah awood dare u raali ka noqdo sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa Mareykanku waxa uu digniin culus ka soo saarayaa xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xiisadda culus ee ka dhex bilaabatay haddaba Mareykanka xiisadan taagan muxuu ka yiri muxuu ku tilmaamay inay arintan ku dhamaan doonto wararkii ugu dambeeyay ee sidoo kale doorasho taariikhi ah oo ka dhacaysa wadanka Faransiiska ayaan iyadana daawadayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa wararkaas iyo wixii kale soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena hadduu Allah ugu dilay uu raali ka noqdo balse daawadayaal inta aan u gudagelin marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like inoo saartaan oo aadan inaga hakranina wixii aragtiya ah ee ku aadan aragtidiinana qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibyaal soo dhawaada barnaamijka waxaa kala qaybgalaya saaxiibkii Muuse Cabdulle Muuse soo dhawow dabcan waxaa jirta arrin aad iyo aad muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed ay rabaan inay ogaadaan oo ku saabsan 2024 oo waxa dhacaya wadahadallo ku saabsan dawladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab weliba daawadayaasha waxaan u soo gudbin doonaa arrinta Jubaland oo iyadana xasaasi ah laakiin waxaan ku hormaraynaa wadahadallada dhacaya iyo waxa aan ka ognahay Abdullahi waa mahadsan tahay oo ku salaamayaa caweys wanaagsan adigii daawadayaashaaday guud ahaan dadka Soomaaliyeed haddii aan su'aashaada u daadago Abdullahi Al-Shabaab waad ogtahay 2006 in ay Soomaaliya ka dagaalamayeen ayaa maxamku iraahdaaye ku dhawaad ama in ka badan 18 sano waxaa lala yeelanayaa markii ugu horeysay wadahadalkaas oo dhinacyo kala duwan Abdullahi taabanaya si toosan u dhexmaraya hoggaanka sarsare ee kooxda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi waxaase su'aalaha u badan ay yihiin sidee la isku aaminayaa wadahadal noocee ayaa dhacaya yaa ka qaybgalaya siduu u dhacayaa maxaa la isku darsan karaa sidee la isku aamini karaa mar walba hay su'aalaha ugu badan ee soo laabta waa taa Cabdullaahi Al-Shabaab iyo waqtiga ay jireen dowladdu waxay u aqoonsanayeen rido aadi u kala aragti duwanaayeen mana jirin gogol ay dhigteen Shabaab iyo dawladdu oo la rabay in wada xaajood lagu gaaro adduunyadan waxaad ogtahay Cabdullaahi dagaal walba oo ahliya oo dhaco waxaa la doonaa maslaxad ama xal dagaalkaas in laga gaaro marka xalku wuxuu ahaa xabad iyo qori iyo dagaal iyo in laysgaalaysiiyo laakiin hadda markii ugu horreysay Cabdullaahi wadahadalkan ayaa dhacaya weliba waxa weeyaan xogaha ka imaanaya way isa soo tarayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa bilowgii bishan ayay xogtii ugu horeysa soo baxday laakiin ugu dambeyn shirka waxaa la sheegay ama la shaaciyay in uu qabsoomayo isla markaana dad badan oo Soomaaliya ay ka qayb galayaan Cabdullaahi waayahay markaad fiirisid Muuse dabcan kulankan iyo sidoo kale muhiimadiisa maxaa
لو قبان وايي سوماليا يا كقيب قليا اي على الشباب دن عود يا شركان او قيب قليا انت اللي اوقيها عبد الله هو ما سنتحي شركان سوماليا توبان ايان لو قبان كرين صوته اللي اسمه امنيو الشباب مروان ان اي يمادان دولتا سوماليا واي امنان واي جوجل اسو غلان واي رغا تلادا اي كغودو حداي مر سو مرتيان دولتو ولا خري كرا ولا دلي كرا وحل با دحي كرا دولتنا ما اوتغيسو الشباب او كما دحايس اركتي حد كور اوديال دقميده جري او كونفورت سوماليا اسك خلقامه او ري ودها ان دحدغان دولتي الشباب لكن سامنا درا دعد marka hada wada hadalkan waxa lagu qabanaya magaalada dooxa ee caasimadda wadanka qatar waliba abdullah iyo waxa lagu qabanaya hotel oo 5 star oo ku yaal dooxa oo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaaladaas shirkan abdullah iyo muhiimadiisa waxa la sheegay in ay tahay in ay wada hadlayaan al shabaab iyo dawladda Soomaaliya waxa garwadeen ka ah shirkan oo dhaxdhaxadinaysa dawladda qatar maalgelintana waxa iska leh abdullah iyo inta loo ogeyay dalalka norway iyo mareykanka norway sida aad ogtahay magaalada oslo dhawaan madaxweynaha Soomaaliya shir uga qayb galay wareysi uu bixiyay intii daawatay waa ay ka dhadhansan kara khudbadiisa mana diidan in wada hadalkan uu socdo marka abdullahi shirka sidaas uu u dhacaya qadar aad dhaxdhaxadinaysa qadarna waa aad ogtahay oo de ururadan argagixisada caalamka loogu yaqaan waa ay degan yihiin haday noqoto xisbullah xamaas ururada kale caalamiga ah كل القاعدة وضل أفران دين أول مرك الله أيوه مسلم إيه قالا قدر بقاله هذا أيه كوه يسطا وقنع سجدا أدويدو يا لا عدو الباهن وأدو نوشه مرك تاسا كان يس إن قدر الأمين الدولة دون أمينته شباب كله دون أمينان أو حل جام وضع حضر لا يسوق كان يو لا بدر نع قدر وكفر عبد الله حكته أنت تحكي كدر يسا أو كله إن إلى يسدح بقلوقف أو صومالية oo isugu jira wufud sarsare oo dawladda ka tirsan iyo maxaan ku yiraahdaa dad kale oo bulshada rayidka ah matalaya iyo qaybaha kala duwan ee Soomaalidu ay ka kooban tahay in ay shirkaasi ka qayb galayaan xuquuqu waa ay sii badan yihiin Cabdullaahi mawadada degayno laakiin shirkaasi waa u dhacaya waana la iclaamiyay dawladduna way ogoshahay Mareykanka iyo Norway sidoo kale shabaabka qudhood way ogol yihiin laakiin Cabdullaahi waxa la yaab leh ولا ليهي إن شباب دبدة جرا وإيمانه وحال يرقار وح يكبح حيان سوماليا كوا سوماليا كبح حيان سؤاش وح يتمحي كبح حيان سيكو بحيان باصبر كسوماليا كبح حيان الأولية وسؤاله هل كسر لابنا حيان واي شباب كدبدة جرا هذانا إيمانه ولا هذا الكاس محوية الشباب إن دبدة اللي جمع الجريو أي تعسي عدينسا قلوب هذا مرك إلى هذا لسكم أفجرا لكن سجود عبد الله إلى هذا وحن أجنه in shirkaas uu dhici doono dooxana uu ka furmayo madaxda dawladuna ka qayb galayaan ala uma santahay muuse dabcan waa war ruti aad iyo aad u culus waan arki doonaa hadii dabcan arintan ay suurta gasho iyada oo waliba ay isweydiinayo mareykanku sidee al shabaab ugu qancayn in dabcan maal galiyo iyaga oo markasta dhigi jiray cadawga islaamka kasoo horjeeday dagaal kula jiray su'aashu markii waxay tahay markii hore madan ayaa loo dagaalamayay mise diin ayaa loo dagaalamayay waxaan dabcan hadda muhiim ah in umada Soomaaliyeed oo soo daashay oo kumanaan iyo kumanaan ay ka dhinteen iyo malaayiin ba ay ka dhinteen in dabcan loo diirnaxo oo hadda ay Soomaaliya la jaan qaado wadamada caalamka daawad yar wili waxa daawanaysan barnaamijkeena wararka waxa ino soo socda arinta Axmed Madobe iyo sidoo kale Jubaland oo iyadana aad iyo aad u xamaasad badan balse markan magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahat waxaan ku noolaa wadanka Canada ee companygan Forever Living Product waxaan ku soo biiray 2023 bishii 2019 ma sha Allah waxaan igu dhiirigelisay ilaahay khairasiye manager Saadi Xirsi waxaan ka soo raacay Facebook ku dhiirigelisay ma sha Allah maanta meel fiican ka gaaray assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacayga waa Ibrahim Hussein Cilmi waxaan ganacsi ku dhaxleeyahay kampaniga weyn ee Forever Living Product ha aadi aadi soo jeetay madoonaysa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato lacag sameeso waxaa kaloo aadi soo jeetay ganacsi xalaala alaab tayo leh oo run ahaantii naftaydi eheladeeda baan aadi aad ugu bedelay waa qaar ka mid ah dadka horumarka la taaban kara ka sameeyay ganacsiga manager Saadi Xirsi ay hoggaaminayso kuwaas oo la socday muqaaladii aan baahnay kadibna ka faa'iideystay fursadan
haddaba iisan ku dhaafin fursadan oo ka faa'iideyso adiga oo waliba indhahaaga shanta yihiin yaana hortaada lagu taajirin ganacsato waaweyna lagu naqan ee fursadan ka faa'iideyso haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si la mid ah inaad wax ku ogaatid fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiin Xirsi sidoo kalena lambarkan qaybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay biinka ayaana saaray commentiga markaa soo gashidba biinka ugu horreeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo toos whatsappka ayuu kuu geynayaa wixii faahfaahin dheeraada daawadayaal lambarkaas ayaa toos ugala xiriiri kartaan manager Sacdiin Xirsina dabcan soo dhaweyn qiimo badan ayay dadka u sameynaysaa ha laga faa'iidaysto ayaan idin leeyahay oo noloshiina horumariya qodobadeena kalena haddii aynu eegno xilligan xiisad culus ayaa ka taagan jubbaland magaalada kismaayo axmed madoobe iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka ayaa ishaya muuse waxaan barnaamijyadeenni hore ku baahinay in axmed madoobe uu isagu yahay badagooni u tuman oo maamul kasta ama xukun kasta oo waddanka ka taliya uu isagu kasoo horjeedo balse kani ay u badan tahay inuu noqon karo mid looga guuleysto maadaama sifooyin sharciya lagu haysto xiisadda jubbaland maxay ku dhammaan kartaa ayaad is leedahay cabdullah waa mahadsan tahay jubbaland khalaasaheeda maaha markii ugu horreysay labaad ama saddexaad oo sida aad og tahay axmedoobe ma jirin dowlad soomaaliyeed oo uu heshiis la ahaa tan iyo 2009 oo kismaayo maamulka jubbaland loogu dhawaaqay ilaa ay hadda intaasina sharci kuma dhisnayn jubbaland oo sharciyad dadka kala xadidaysa markii laga reebo xukunkiisa wuxuu asagu raalli ka yahay ama ku qanacsan yahay markii laga reebo ma jirin jubbaland loo siman yahay oo mucaarad iyo muxaafid iyo dadka dega halkaasiba ay u wada siman yihiin maamul wuxuu ahaa oo maxaan ku yidhahdaaye dhinac u raran oo axmedoobe iyo inti uu rabo oo keliya ku kooban haddana sidiiyaa muuqato laakiin tan waxay uga duwan tahay in hadda ay baraarugeen wax laga rabay 2014-kii ilaa 2000-kii wax laga rabay inay baarlamaanka hadda ku baraarugeen sababtoo ah sharciyadu mar walba ahi waa loo baahan yahay hadda waxaa laleeyahay 3 term ilaa 4 term soo laabatay dastuurkuna ma qaba in hal madaxweyne intaas uu iska soo laablaabto axmedow sidaan wax ka bedelaa laleeyahay laakiin tan inta aan la gaarin ayayba ahayd in laga sii hordhaco maadaama ninkan ciidan iyo awood iyo xukun iyo xoog uu ku haystay marka anigu weli aragtida axmedoobe ayaa laga takhallusi karaa ma qaba sababtoo ah mar walba awoodda sharciga ah waxay ka dhaqan gashaa dal sharcigu uu loo wada siman yahay sida aad ogtahay dowladda soomaaliya hadda axmedoobe jacayl iyo maxaan ku yidhahdaa wanaag siyaasadeed ama wax diblomaasiyad wanaagsan kalama dhexayso laakiin danaheeday ka aragtaa inay iska qanciyay sababtoo ah kenyaantii u haystaa ciidamo u hubeysana u jooga gado waa ogtahay khalaasaha ka jira jubbooyinka al-shabaab ah haysto halkii meel ee ahayd magaalada dekedale ee kismaayo ee jubbada hoose ahayd haddii haddana buuq kale uu ka dhaco waa dib u dhac kale oo soomaali oo dhan ku yimid iyo guud ahaan reer jubbaland marka ninkan weli awooddiisa ayuu kusii joogi karaa ani ahaan aragtideeda sharcigana waxaa looga adkaan lahaa haddii dowladda soomaaliya awood ay leedahay oo military kuma quunin karto ama waraaqad madaxweynaha uu qoro xilka looga qaadi karo sidaas oo kale waa looga adkaan lahaa laakiin ninkan shalay baryaba kuma helinba doraad laguma dooran tii kasii horreysa isaga ay yimid marka sharci ahaan in looga adkaan karo ma qabo cabdulaahi aragtidaas marka aad fiirisid hadda haddii xitaa hoggaanka puntland ee jubbaland ama dadka gudoonka baarlamaanka xilligan ah iyo shacabka hadday kacdoon dhaliyaan oo ay kasoo horjeestaan bal ka waran shacab kacdoon dhalin karasa ma joogaan jubbaland oo hogaamiyaha kasoo horjeesan kara cabdulaahi su-aashaadu waa si fudud waxay noqonaysaa waa maya sababtoo ah kismaayo adi haddaa kasoo jeedo oo reer kismaayo aataa iskama tegi kartid axmedoobe keliya wuxuu rabaa ayaa ka shaqeeya waxaa ogtahay odayaal dhaqan waxaan aqaanaa nin dhakhtara oo reer kismaayo ahaa magaciis marabaad inaan sheego aadaa loo yaqaana ninkaas wuxuu ahaa dadka aragtida duwan maamulka dhakhtar uu ahaa kismaayo ku noolaa habeen madoobe gurigiisa lagala baxay maxaanku yidhahdaa waa la dhibaateeyey biyaa lagu rushay saq dhexe lugaa laga jabiyey muqdishoa loo soo tarxiilay dad isagu la mid ah oo waxaa jira garoonka laga soo celiyey kismaayo markii aad tagto waxaa jooga ciidamo dharcada ereboorka haddii axmed madoobe iyo tiimkiisa aysan ku wadan oo guriga uu u samaystay la yidhahdo guriga martida aana lagugu soo dhaweyneyn oo dantiisa isagoo aanad wadin otomaatikale waa soo laabanaysaa wax wada hadala ma jiro haddii kale waa lagu xirayaa marka shacab awood leh oo isku soo bixi kara ma jira midda kale kismaayo intii tagtay way ogyihiin 10-kii sano ee lasoo dhaafay
meeladaha iyo maqaaxiyaha lagu sheexa ee Kismaayo halkii kalmad ee aad ka sheegtaa waa wax la socda nidaamka Kismaayo ka jirana qof walba oo reer Jubaland uu ogyahay marka Cabdullaahi lagu ma dhirin karo inay shacab ku banaan baxaan Kismaayo wax sahlan ma aha reegada si cad isaga diiday laakiin reer Kismaayo oo Jubada hoose ah wali cadaadiskaasi wajahayaan أحمد أبن أبو أسكت أشتوى إني أسكت أشتوى إني نعول هو بدي نقط عيدا هدي نقط ساند ولبا سياسة دهان هذا هدي نكر في وزارها إكسو جيد جبل عن حلك لا يقعدو أحمد أبو أوريد معارض واحد دوري دون دجال ولا جلاء وإعلام من هاي حتى صلب هدي لا يقعدو أوريد جبل عن خروج دجال ولا واقع مركا نبض نكر ربلا يدفع موتا نكر هسه نبض ما بره بابا أود يسوكم يا المرايا ما أنا كأت كان كراحل بعنا سأسله يا عبد الله هذا أمة سنتها موسى صاحبه كأجمع هالعناء يا سيد غرحت بدن يا برامج كجلا غيب غاتي دا وضيال جود هالبرامج كني وركع يعني جعل هاي إن أنت سكوسو جب جبيو برامج كدا وضيال أنت السعودي أنا قاعد عبدالله دا عضا يا دلسي عتسيني برامج كان مدل من تكوكل من دونا دا وضيال سينو جعلنا هيو وحين دلنا هاي نبدكليو